waxaan la soconay maalmihii u dambeeyay inay casuumada ku mashquulsanaayeen cid ay casuumayeen haddii macna leedahay waxbay ahaan layde waxay casuumayeen cid ku sifowday oo caaliysatay inay caabido salaadiinta iyo birmageedada iyo cayaanta reer Soomaaliland caabido oo caay ku sifowday bay ayay buunbuulinayeen ay maalinba midi baasta meel ugu qaadiyay waxaan ma doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin shalay waxa weeyaan xogayaha guud ee xisbiga kulmiye iyo waxa weeye saraakiisha xisbiga kulmiye waxa weeyaan ay xarunta xisbiga ku qabteen ay yidhaahdeen waxaanu shalay soo dhaweynaynay dalad la yidhaahdo Samowade oo ka tirsanayd xisbiga Wadani waxa wax aad looga xumaado oo waxa weeyaan laga xishooda ah in xisbiga xaakimkii waxa weeyaan talada dalka hayay inuu been abuur iyo been intaa leeg uu sameeyo oo waxa weeyaan dhalinyaro aan ka tirsanayn xisbiga Wadani inuu yidhaahdo waxa weeyaan daladaasoo magacaalaha Samowade la yidhaahda ayaa ka soo digarogatay waa been cad oo waxa weeyaan ay ku kaceen madaxdaasi marka waxa weeyaan dukulmiyo waan uga baranay waxyaabaha noocaas oo kale oo marka xilliyada noocaas gaadho inay beenaha iyo propagandooyinka noocaas abuuraan waxa weeyaan yidhaahdaan waxa weeyaan beenaha noocaas sameeyaan marka waa dadka bulshada reer Soomaaliland waa ka marqaati inay kulmiye iyo beenta walaalo yihiin maanta iyaga looguma fadhiyin waa xisbul xaakimkii waxa weeyaan xukuumaddiisiiba maanta waxa weeyaan talada dalka haysa waxa laga doonayay oo laga rabay inay waxa weeyaan ballanqaadkii dhalinyarada ay u sameeyeen mirigii doorashada ay ku jireen inay kaga dhabeeyaan waxaan ognahay wax ballanqaada oo guud ahaan Soomaaliland laga sameeyey oo dhalinyarada waliba khuseeyey oo ay fuliyeen haba yaraatay inaan u jirin iyagoo nooca ay tahay oo resourskii dalka haya oo miisaaniyadii dalka haya oo iyaga la doonayo inay soo bandhigaan waxqabadkii dhalinyarada ay u qabteen inay maanta ku mashquulaan been iyo waxa weeyaan maneeno kale oo aan jirin oo wax aad u foolxun oo aan cambaaraynaynaa dawaan ognahay inaanay wax alla wax ay dhalinyarada u qabteen jirin sanduuq baa jiray dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland lahaa oo 1 milyan lacag kor ugu dhaafaysa ku jiro oo lagu shubay sanduuqa in la musuqmaasuqay baan aaminsanahay sanduuqaasoo keliya haddii activate garayn lahaayeen oo ka shaqaysiin lahaayeen waxaan aaminsanahay dhalinyarada camalaantu waxa weeyaan iyo bayhoofku iyo calool xumadu hayso ee waxa weeyaan dalkoodii ku qatana ku ooman inay wax u tari lahayd mashruucaasoo keliya haddii activate garayn lahaayeen haddii dhalinyarada inuu wax la doonayaan waxa weeyaan mashruucaasay samayn lahaayeen waxaan leenahay bulshaduna wayda aragtaa oo maanta bulshadu waaqicoodu way u koreeyaa way ogyihiin been iyo run maanta way kala garanayaan deena been ku sifowdeenna waa loogyaho markii xukuumaddiinani dhalatay madaxweynaha imka la doortay kelmaddii ugu horreysa tiraadaan waxay ahayd fartiina eedaysaano macnaheedu noqonayo been baanu idiin sheegaynay oo waxaanu idinku ololaynay aanu idiin sheegnay aan ballanqaadada aanu idiin samaynay been bay ahaayeen bay ka dhignayd marka la macneeyo waxa weeye fartiina eedaysaan qaabkaasa u dhignayd dee idinkoo beenta ku sifoobay waxa weeyaan bulshada reer Soomaaliland ay idin ogtahay laydkama filaynin waxa laydka filayaa idinku waxa weeye xukuumadda resourceka ayaa baatiine waxqabad rasmi ah laydka rabaa oo dhalinyarada waxa u qabateen baa laydka rabaa inaan miiska soo saartaane waxa weeyaan tiraahdan waxaan soo qabanay waxaan ognahay inaanay horta innovation lahayn oo waxa weeyaan curin lahayn maamul dhow waa ogeydeen rabadaantii koob cirakaab la yiraahdo dalka oo dhan ka bilowmay waxa weeye xisbiga Wadani baa min tuulo ilaa goob ilaa degmo ka fulinayay 10 u dambeeyay bay hinaaseen oo ilaa gudoomiye ku-xigeenkoodiina Soomaale waxa weeyaan nabar barcararay oo isagoo intii hore qorshaha keen waayeen waxa la ogaa 10 cisho u dambeeyay inay garamaan yar meelaha qaar teelteel ay sameeyeen marka dee waxa weeyaan waa wasaaradoodii ciyaaraha joogta qarankiiba hayaan miisaaniyadii hayaan haddana waa nooca saa u dhaqmaya waxa weeyaan bilaa curunta ah dee waxa weeyaan imika quusta taagan waxaan la soconay maalmihii u dambeeyay inay casuumada ku mashquulsanaayeen cid ay casuumayeen haddii macna leedahay waxbay ahaan layde waxay casuumayeen cid ku sifowday oo caaliysatay inay caabido salaadiinta iyo birmageedada iyo cayaanta reer Soomaaliland caabido oo caay ku sifowday bay ayay buunbuulinayeen ay maalinba midi baasta meel ugu qaadiyay waxa weeyaan waa dee foolxumooyinka iyo xigmad darrada haysata maamulkan bay muujinaysaa
waxaan leenahay war doorasho la galaya doorashadii 6 bilood ba ka halay doorasho soo diyaar garowo beenahan barigi hore lid ku ogaayo beenaha sheegi jirteeno umadood ka rumaysatay imanka beentiinu waa loog yahay doorasho dalku galaya waxa uu haystaan ee dalka u qabateen idinku xukuumad dalka ka talinaysay ba haydeen ayaa la idin ka raba been iyo propaganda iyo waxaan jirin leed ka rabe waxa weeyaan soo diyaar garowa miidanka kale inshaallah.